sida aad ka aragtaan muuqaalkan waxaa jira dooxooyin ka tirsan gobolka Nugaal oo weli uu halis ku haya ayuxu, waana sababta kooxdan oo ka socotay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland ay saxan u tageen. Dooxooyin hoostaga deegaanada Budambuto iyo Baarweyn oo ka tirsan gobolka Nugaal, kadib markii dadka reer guuraaga ah ay wasaaradda ku soo wargeliyeen ayax dooxooyinkaas soo degay. Ayaxan oo ah mid waaweyn oo kalarkiisuna uu yahay cagaar jaalle ah ayaa samaynaya falgal isagoo iskor saaran, waana khatarta lala dagaalamayo, sida ay sheegeen khubura deegaanka ah oo wasaaradda deegaanka Puntland ka socotay oo halkaas tegay. Waxayna sheegeen in ka dhalanayaa uu ka halis badan yahay ka waaweyn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Faayse Cali Ismaaciil, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Cabdulqaadir Cali Samatar iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan, ayaa sahamin ku tagay deegaanada Budambuto iyo Baarweyn ee gobolka Nugaal, waxayna halkaas ugu tageen ayax guuraya oo dooxooyinkaas maalin ka hor soo degay. Dadka deegaanka ayaana wafdiga wasiirka u sheegay meelaha kale ee ayaxani uu degay. Dhankan hadda dhibcali casku magacaawn hadda dhankaana ka jira, laakiin Baarweyn adugu isla daafaxeeda meeshaasaaka inuu ku degay baa la yacdiyey. Waxaa kaloo la ii sheegay laba meelood oo kale oo meelena ay dhankaana ka jidho hadda dhankan waxa weeye xagga badda Hindi xaggeedoo Garas la yiraahdo inuu shalay ku degay. Meel halda dhankaana ka jidha laamiga xaggiisoo aan fogeyn cuyaduna maxaan ku yiraahdaa deegaanadan hadda maxaan ku yiraahdaa Baarweyn hoos yimaada Libili ay yiraahdaan iyadoo askan hadda laamiga ka sokeeya labadaa barood shalay buu ku degay oo Libili iyo meesha layaa Garas. Meeshaan hadda la yiraahdo gurigan la yiraahdo dhibcali askan hadda oo Baarweyn daafaxeedana saaka inuu ku degay saddexaa barood oo labana uu shalay ku degay meelna uu saaka ku degay baa la cadeeyo hadda rag dhalinyaraha iyo odayaal ayay sheegeen. Agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Cabdulqaadir Cali Samatar ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay xani geysan karo. Waxaa loo yaqaan cobulating, markuu iskor saaran yahay uu orgoonaya isagoo orgoonaya. Sahankaas aanu wadnay Budambuto agaarkeeda waxba kuma arag, laakiin Baarweyn aada buu u joogay isagoo kooxa kooxaha baan jaama jaamaha baan meela ku aragnay. Marka waxaa wasaaraddu wax ka qaban kartaa marka uu yaryar yahay, mar hadduu heerka duulimaadka iyo gaaro waaweyn yahay. Waxaanu sugaynaa sahanka wixii ka soo baxa, wixaan ka qaban karnana insha allah waa ka qabanaynaa. Waana sahankana waxaanu ka dhigaynaa mid ah joogto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Faayse Cali, ayaa hay-adaha wasaaradda bahwadaagta la ka codsatay inay gacan ka siiyaan ciribtirka dhibaatada ayaxa. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagtanaha ee u xilsaaran arrimaha ayaxa iyo cayayaanka, la dagaalanka cayayaanka, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu jeedinaa inay naga kaalmeeyaan sidii ay baahidan uga qaban. Waa hadba waxa waaye dhaskiibu wada hadda oo dhulka u gelinaya. Marka degmo kale laftigeeda waa naloo kugu tilmaamay, waa naloo sheegay. Intaasi waa inta aan codsanayno anigoo ku hadlay codka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada. Si gaara waxaan rabaa inaan ula ballanno bulshada deegaanka oo noo wacda iyagu marka horeba soo gaarsiisa qeyldhaantan, waan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo markood ama saddexaad. Waxaan ka rajaynaynaa markay arkaan inay si toos noola soo xiriiraan arrimahaas oo kale. Telefoonada iyo ciwaanada insha allah agaasimuhu waa inii reebayaa. Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa wada dadaalo lagu baabi'inayo ayaxa, iyadoo wasaaraddu kooxa u dirto hadba meesha laga soo sheego. Jaafar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.